fiidmeri kahor jabsatay oo kula dushay masaafo ka badan oed o oakilomitr london ilaai ruushka ayaa dhimatay kadib markii ay bisadii weerartay fiidmeertaasi oo ahayd mid dhadiga oo noocaa la yirahda natisus oo leh qof suulkii ayaa laga helay gobolka ruushka fiidmeerta oo ay garabka kulahayd calaamada beerta xaywaanada london ayaa waxaa soo samata bixiyey koox daryeesho fiidmeerta laakiin markii dambe u ay dhimatay waa socdaalkii ugu dheeraa inta la og yahay ay fiidmeertu ingiriiska ka duusho kaga gudubto yurub sidaana ay ku jebiso rekoordnkii hore u yaalay ingiriiska fiidmeertani uu miisaankeediyha sideed kiilo ayaa waxaa helay qof ruusha oo deggan labinia oo ah tuulo yaroo ku taalo malgino waxaana in la helay lagu wargeliyey ururka daryeelka fiidmeerta ingiriiska ee bat trusic liza oo ah madaxa wakaaladaasi ayaa tidhi waxa uu ahaa socdaal aan horey loo arag oo ah kii ugu dheeraa intaanu ognahay oo ay fiidmeer ka duusho ingiriiska yurubna kaga gudubto socdaalkeedu wuxuu ahaa mid aad u xiise leh sayniskana waxtar u leh iyo sidoo kale hal xidhaadhe ay tahay in la fahmo oo ku saabsan duulimaadka fiid meertani baalka waxaa kaga yaalay calaamad loogu dhigay labad kun li i tobankii oo uu ku dhigay prin berkis berkis ayaa yidhi arrintani waa mid xiiso leh waa wax fiican inay arintani waxtar u leedahay howlaha ilaalada duurjoogta si loo ilaaliyo xaywaanka naadirka ah oo wax badan laga barto qabaabka qaabnoololeedkuuda la yaabkaleh rekoodhkan waxaa ka sareeya uun mid kaliya inta la ogyahay socdaalka fiidmeerta ee yurub kaasoo ah in mid ka mid ah nooucyada neutraysanka ka duushay latiifo ilaaye sbain sanadka laoo ahaa rikood ay dhigtay oo ah masaafodhan labo kun lbo bqol tn yo afar kilomitir kororhka baaxadda dhulka ay ku kala duusho fiidmeerta ntusa waxaa lala xidhiidhiyaa isbeddelka cimilada waxaana la saadaalinayaa in markii mustaqbalka cimiladu isasii bedeshoba ay saameyn ku yeelan doonto nuucani waxaa jirta in la diiwaan geliyay inay ingiriisku ku nool yihiin labakuniyo lix boqol oo fiidmeer akuar tobanki mashruucaasi oo loga gol lahaa in lagu ogaado qaabka ay uu taranto fiidmeerta iyo habdhaqanka hayaankeeda fiidmeertaasi oo ahayd mid dhadig ah oo nuuca la yidahda natusa oo leg qof suulkiisii ayaa laga helay gobolka ruushka fiidmeerta oo ay garabka ku lahayd calaamada beerta xaywaanada london ayaa waxaa soo mata bixiyey qof daryeela fiidmeerta laakiin markii dambe waa ay dhimatay waa socdaalkii ugu dheeraa inta la og yahay oo ay fiidmeer ingiriisa ka duusho kaga gudubto yurub sidaana ay ku jebisay rikoorkii u yaalay ingiriiska fiidmeerta oo miisaankeedu yaay siddeed kilomiter ayaa waxaa helay qof ruusha oo deggan lebne oo a tuulo yar oo ku taalo milgenyo